kulan wanaagsan halka waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono horan la xiriira doorashada waddanka Turkiga iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo sheegay in doorashada soo socota ee waddankaasi ka dhici doonto 28ka bishan in guul weyn oo taariikhi ah ay isbeddelay waddanka Turkiga oo sanado badan sugayay in la gaari doono waxa uuna sheegay in dadka Turkiga aysan waxba ku mashquulin wixii hore u dhacay ee la aado waxa hadda horyaala sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wadamada reer galbeedka iyo dhinacyada mucaaradka kuwa Erdogan oo iyaguna doorashadan isha ku haya inkasta oo aad moodo inay quustii ugu dambeysay taagan yihiin waxaa jira oo kale dad arrimaha siyaasadda bariga dhexe iyo tan Turkigaba falanqeeya xitaa kuwa reer galbeedka oo aaminsan Erdogan in uu haddaba yahay madaxweynaha waddanka Turkiga lana doortay ama uu dooran yahay maadaama oo sida ay sheegeen uu heli doono codad badan oo ka duwan kuwii horey u helay qodobkaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa muuqaalka saaxiibadeena la wadaaga wadna ku mahadsantihiin arada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba aad halkan nagula wadaagtan madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo la kulmay xubnaha xisbigiisa ee AK ayaa waxa uu u sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii ay dib ugu heli lahaayeen codadka ay lumiyeen wareegii koowaad ee doorashada iyo weliba xitaa sida ay dib ugu kasban lahaayeen dadka u codeeyay xisbiyada kale ee mucaaradka ee waddanka Turkiga oo uu ka mid yahay xisbiga ninka mucaaradada weyn uu madaxweynuhu kala kulmayo ee Kemal Kılıçdaroğlu waxa uu sheegay in uu xaliyay mashaakilka dalkiisa oo wax weyn uu ka bedelay muddadii uu xukunka hayay isaga oo xusay waxa kaliya ee ay bedeli waayeen in ay yihiin mucaaradka waxaan rumaysanahay in doorashadan ay keeni doonto isbeddelka aynu sugeynay sanadaha badan ayuu yiri madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo la hadlayay xisbigiisa xubna ka tirsan wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada ee waddanka Turkiga ayaa loo ballansan yahay 28ka bishan xisbiga Erdogan oo aqlabiyadda ka haysta kuraasta baarlamaanka ayaa ku guuldareystay in ay helaan wax ka badan 50% codadka doorashada madaxweynenimo ee axaddii ka dhacday madaxweyne Erdogan ayaa helay 49.5% halka musharaxa isbahaysiga mucaaradka ee Kemal Kılıçdaroğlu uu helay 44% tirada guud ee codadka wareegga labaad ee doorashada ayaa dhici doonta 28 May waana doorashada lagu kala bixi doono oo loo qabanayo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo ninka mucaaradka hogaaminaya Kemal madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay shacabweynaha waddanka Turkiga inaan dib loo noqonin laguna mashquulin maalmihii hore ee doorashada iyo wixii hore u dhacay ee loo baahan yahay mustaqbalka iyo waxyaabaha ku soo wajahan oo ugu horreyso doorashada 28ka waxa uu sheegay in waddanka Turkiga dadaal intii uu ku bixin karay uu isagu ku bixiyey uuna doonayo in uu ka sii hormariyo halkaasi isagoo sheegay in ay hadda jiraan fursado badan oo aan horey u jirin oo kabaya ee arrimaha la xiriira horumarada iyo waxyaabaha uu higsanayo ee uu doonayo in uu waddankiisa ka hirgeliyo waxa uu sheegay in kuwa makas ah ama wax magarata ah iyo weliba xubno mucaarada uu kaliya ka yaqaana mucaaradada markii la fiiriyo arrimaha siyaasadda iyo horumarkaba in ay yihiin kuwa ka been sheegaya horumarka uu xisbigiisa iyo dowladdii uu hogaaminayay ee sanadaha ka soo talinaysay waddanka Turkiga ay qabatay laakiin waxa uu sheegay inay horeyna u tuseen haddana ay tusi doonaan shacabka waddanka Turkiga waxa ay yihiin waxa ay qabteen iyo waxa ay qaban doonaan intaba waxa uu ka codsaday shacabweynaha waddanka Turkiga in ay istajiyaan una diyaar garoobaan doorashada ku celiska ah isagoo ka codsaday in ay codkiisa siiyaan kuna ixtiraamaan waxqabadkii sanadaha badan qaatay ee uu waddankaasi ka soo qabtay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan
wadamada reer galbeedka oo si weyn uga dursugaya siyaasadda wadankaasi iyo isbeddel ay filayaan in uu ka dhaco iyaga dhankooda ayaa mudada hadda inay rajadoodaasi quus tahay waxa ayna filashadooda ugu weyni ahayd in culaysku uu intan ka bato wareega koobaad ba doorashada wadanka Turkiga لكن ما إيسان دعين مداسي أو وحبادن لغما بدلين دورشادي ودنكا توركيغا أو مدحويني أردوغان عدد أين عدنا مركاسي فيلينين مركلا فيريا معارضة دا يسيدا لأسوغو باهيستا إيا حالكا أي حالة دي مريسي أيو غاري إن كستاه أو يهي نينكا سمعاد أهان رجي هادة ترتمي أغو سمعاد بادن هادانا سيداسي أي تهي ما أيسن كزولين رير قلبات كأيدين عيادة معارض كوين يسكو ديان إن أي بهدلاد يسمع ديل كسميان مدحوينها لكن أحابها سيوردن أو سنده إلا سوردا في خبرت بضن وياشي بروباقاندا در رير قلبات كأيان وحس بدلا أما سامين كويا لنن أولو ليه سدور شدا لكن حبنها معارض كا أيي تلابا كستو لقادو سامين وين كويا لنيسي ololaha doorashada haysana in ahayd mid ay muujinayso waxyaabaha ay yihiin ama shakhsiyadda ay ku dhaxleeyeen bulshada wadanka Turkiga iyo doorashadii halkaasii ay ka dhacday intaba wadamadan oo wali aan ka qoosanin dadaalkooda ah in ay kamaal garab istaagaan madaxweyne Erdogan ay isku dayaan in ay dadweynaha iyo waliba dhinacyo kala duwan oo saaxiib la ka dhaadhiciyaan inuusan ninkani ahayn nin la taageero ama la taageeri karo haddana sidaas ay tahay ma badna rajada ay qabaan ee ah in musharaxooda ay taageerayaan ee dhinaca cilmaaniyada iyo reer galbeedka u janjeera kaasi oo loo arko in uu dibin daabyo iyo dib u celin ku sameyn doono wadanka Turkiga kaasi oo sanadihii la soo dhaafay kamid ahaa wadamada sida weyn ee xawaaraha leh u koray marka la fiiriyo dhaqaale ahaan iyo awooda militariga iyo sidoo kale to saameyntiisa uu ku leeyahay wadamada qaaradaha kala duwan ee dunida oo ay ugu horeysay wadamada reer bariga bariga dhexe iyo wadamada islaamka iyo sidoo kale to qaarada Afrika oo iyadana uu saameyn ballaaran ku yeeshay falanqeyaasha arrimaha siyaasadda ee gudaha wadanka Turkiga kuwa muslimiinta warbaahinta carabta ka hadlayay iyo sidoo kale to qaar ka mid ah siyaasiinta reer galbeedka ayaa waxay aaminsan yihiin in Erdogan doorashadan uu isagu ku guuleysan doono kuna soo bixi doono sababta ayaa waxay u arkaan marka la fiiriyo labada qof ee hadda isu soo haray iyo sida markii hore taba wareega koobaad doorashadu ay u noqotay mid aan la filaynin oo culayska Erdogan ee la moodayay inuu inta ka badan doono mucaaradka culayska ay saaraani uusan wax saameyn ah oo badanba ku yeelanin hadda inay hawli adag tahay isaga oo hal musharax la tartamayo waxa ayna sheegayaan in uu aroor hore taba ka guuleysan doono Kamal Kali Droglo waxa ay leeyihiin marka la fiiriyo dharaaqyada mucaaradka iyo waliba ololaha doorashada manifestoyinka iyo propagandooyinka la xiriira ee la faafiyay dhamaantood waxay saameyn ku yeesheen mucaaradka laakiin Erdogan haba yaraatee wax isbeddel ah oo ay ku yeesheen iyo saameyn bahdilaad oo doorashadiisa iyo dhaqaaqahnaankiisa ololaha doorashada ma jirto sidaas darteed wareegan inuu Erdogan ku soo bixi doono wax shaki ah ma leh ayay leeyihiin dhinacyadaasi si kastaba haate inta badan wadamada islaamka iyo dadka wax garanaya ayaa guul u rajeynaya madaxweyne Erdogan iyo in uu doorashadaas mar kale ku soo noqdo